ee nebigu salligiisu waa cibaada. Qofkii badsan kara kaste muslim ha badsan. Saxaabiga uu yimo wuxuu yidhi ilahay rasuulkiisii markaan ducaysanay ducadayda gaarka ah rubuc wax ku dhadhoobaan adiga ka dhiga haddaad doonto ka badsan. Wuu soo waday nus baan ka dhiga haddaad doonto ka badsan. Wuu soo waday markii dambu yidhi haddaad ducada oo dhan ba adiga salligaaga ka dhiga haddaad ka wada dhigtay buu nebigu yidhi hamigaaga ilaahay kaaga filaanay. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min adiin hamigaa alla kaaga fa warwar adduun oo dhan baa kaa baaya. Haddii problem kastaa ku qabsado intaad halkaa fadhiisata nebiga salligiisa aad gudsata uu kaa tegay. Soo qolada psychology way dhamay dhahdaan waxaan sameeya kaan sameeya halkaa haddaad fadhiisata ama tasbiixsata ama salli nebi qaado waa kaa tegay. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintu ka mid yahay. Kalgacalka nebi maxamed la jeclaadana waa min adiin bale wuxuu gaadhsiisay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashaba inaad saga ku horumarso ka jeceshay inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeye warkiisu inuu kaalo weynaado cid kastoo kale marka alla laga yimaado warkii isaga inaad warkiisa ka horumariso. kamaalu liimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhayay sidayuu nebiga u jeclay calayhi salaatu wasalaam. jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid a qul in kuntum tuxibuuna allaha فاتبعوني يحببكم الله إن المسجر راعنا